كحنا وبدأ عصتواني فور تي في أقاسمة جودة وسارة ظهر مرنت عافمات كسمال لدكتور محمد عبد الحرجية ويوهلين أيان مسوريين كترسم وسارة ظهر مرنت عافمات كسمال لنا يسدوها وسارة ظهر مرنت عافمات كجبل كجبلي يا قاسمة جودة عسبتال كدقمة تقوى عليه أي ساكن سكر مري قوبه الله قبارة يضط ككسة طلابيا تلك يتوبيا حدود دولة حيس سمال لنا يتوبيا وحنا وقاسمهم بدمد صد الاستاجي قوبه الله قبارة يشقد وكسة عطو كرمير كبعدي وحا هالكاسي كهالليس مركاسين فافاهيي كرمير كراو مانتا كويم داي قوابها لغو باريو دادكا كسو تالاوهي حدود كايسو مالا لو داكتين دقمودة توقوشالي اقاسيمو اقودة وسارة دهور مرين تعافمات كسو مالي لان دكتر محمد عبدي حرقاي اقاسيمو ايا ايساقو حاو فرحين ادري بلوشيدة كل دوري اكون لغن دقمودة توقوشالي ساقو اقو باقين اسكا الاليان قوابها يددكا كوبادن يهين اسلام مركاسين اي فوچنان ديراد اي سميان lagu screen gareeyay ee xanuunkan coronavirus ka ee magaalada Wajale. Noohantii goobtan waa goob muhiim ah oo waa xadka isku xiraya Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waddanka Ethiopia ee waana marin aad u mashquula oo aad arkaysan dadka meesha maraya iyo inta qof ee ka gudbaysa. Ka waxaan dooneynay inaan xogogaal u noqono hawlaha kala duwan ee ka socda ee ay ka wado wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo gudiyada la sameeyay ee gudiyada koortaga coronavirus kuwa. Runahantii si degdeg ah ayaan u soo baxnay oo waxaan soo marnay madaarka Hargeysa oo aan usaaka soo eegnay halkan waxaan u sii soconaa dhinaca galbeedkoonu meelaha qaar soo eegayno ee waxaan soo aragnay inay goobtan si wanaagsan u shaqeynayso waxa aan ku wareejinaynaa agab aan u sidnay oo ah agabkii personal protection equipment ka ay shaqaaluhu ay xidhanayeen ama ay kaga hortagayeen xanuunkan ee waxa kale oo nuusignay qalab nadaafadeed oo qalabkii gacmaha lagu meedhayay iyo wax lamid ah waxa kale oo aanu eegaynay ama aanu xogogaal u noqonaynaa hawlaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka wadaan hadday tahay dhinaca wacyigelinta iyo hadday tahay dhinaca screening-ka dadka ama baaritaanka dadka lagu sameynayo oo runtii ay goobtan tahay goob mashquul ah waxa kale oo aanu soo eegnay dhinaca kale oo iyadana soo aragnay een meesha aynu sida wadajirka uga shaqeyna dhinaca dawlad deegaanka oo iyaduna si fiican u shaqeynaysa ee waxa aan ku boorinayaa shaqaaluhu inay sii labin laabaan oo ay sii kordhiyaan hawlaha ay ka wadaan ee waadeegidda bulshada iyo wacyigelinta bulshada geesta kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabri agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Togwa Jaale iyagoo fariin isbarkan u diray qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Togwa Jaale waxaana yiraahdeen waxaa kormeer ku yimid agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka isagoo kormeeraya sidii tiimkii coronavirus ee checkpoint-kan Wajale joogay sidee u shaqeynayaan wuxuuna soo kariyay qaybta kale Ethiopia checkpoint ka Ethiopia oo inaga qof inaga mid joogina uu soo jeegreeyay kormeerkaas oo lagu hubinayo sidii isku socodkiyo sidii shaqaaluhu wax u jeegreenayaan agaasimuhu gudaad buu maadsayay kormeerka guud maanta noogu yimid waxaynu ku sugannahay xarunta lagu baaro xanuunka coronaviruska maanta waxa halkan inoogu yimi kormeer guud emergency-na ay noogu yimi agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye iyo tiimkii emergency preparedness kanahay marka la eego dadka halkan maraya iyo xadka iyo waa halbowle waana wado inagu furan Khadir Cabdi Cabdillaahi telefishanka caalamiga badcas 24 TV degmo ganacsiyeedka Wajale.